بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود وذا وركي يدلانكا أطياتي عصد تيسي سكراج أطيات هوري لجوغي جرتنا لقري أصحاب تغلب ذاك إن شاء الله خير. من تعانو وذا مقعي بيني قبتها حرف كيا أباين أكس عصدتي مقعينو هوري ويا إيزا فنانتي ومقعات خرح بضن حنس اللي هاي مقعي الدكور واسوق لي واقب تلوات ديان خلطنين هديان خلدنا إن شاء الله خيبتك وادينا خلدونتا ومقع قروح بضان هدي جعيش هاي إن قبل هذا دلتاي أما ميدا دلان دونتا أتو بحيسو واتو بحيسا كرتا مقع يايزا تاني حيقا وايسرا يسرا ما أهان وايسرا سرا ومقع قروح بضان رهانتي هدي جعلاتو قبل هذا دلتاي أما ميدا دلان دونتا واتو بحسن كرتا إن شاء الله خير سدو هذا magacyada way qurux badan yihiin ahaantii waa magacyo kale yalaaba magacyo xiga waa yaquta sidoo kale magacyo qurux badan hadii aad ka hesho gabartaada dhalatay ama mid dhalan doonto oo tabaxsan kartaa waa magac aad iyo aad qurux badan yaquta amaantoodu waa magacyo qurux badan waa magacyo sharafeed waa magacyo heekal iyo lab ah magacyadan aad maqleysaan qaybna Soomaalidu way la baxaan خيبنا وين غير تهاي وحلاقة يا بقول كي بحلو كله قاركود بقول كي لو كله إن لقيه له إن شاء الله خير مجيء نحكي جوا ياسمين نسيت وكله سومالي وايل بحان إنك استو نوغو بدنين إيه تهاي مجيء إذا أتك نغير لقيا بقول كي بتوان إلى بقول كي بسديت ملاس وكله إنه الحيو ومجيء إنترنشنال إيه وأجانب تنا لبحان سومالي لنا لبحان إن شاء الله خير وحنس ليه مجيء magaca ugu badan ee tahay maanta aan soo qaatay oo Soomaalida la baxo magacan insha Allah khair magacayna xinga waayinda indana sidoo kale Soomaalida aad iyo aad ugu yartahay laga yaa Soomaalida arbaahay meelaha jiraan oo kale inay la baxaan runtiina waa magac quruxoon boqolkiiba hal ama laba ma laga waanayo maadaama Soomaali hadda meel kasta ay joogto magacyadii oo soo noqon jirayna ay xogo iska yareeyeen ee magacyo kale hadda ay barteen saasi darteeda magacyadan dhamaantood waa magacyo nagu waaweyn oo hore loo jirtay laakiin hadda dadkeena ku soo buraarubay insha Allah khair magacyo xiga waa yadi la waayay yadi lana sidoo kale Soomaalidu way ku yartahay laga yaabo hal ama laba in laga helo saa horna u sheegay magacyada badankooda Soomaalidu aad ay ugu yartahay xarafkaya yaabo waxay ka yaqaanaan Yasmin sidoo kale waxay ka yaqaanaan waa Yusra inta kala waahay magacyada hadda ay dhahayaan laakiin waxa hadda ah ma jiro waa magacyo yaani naga waawin sidoo kale magacaan waa Yumna sidoo kale Soomaali wal bahan boqolkii 5 oo kale boqolkii 5 ma laga waanayo Yumna magacyada sanadahan dambe aad loo baxayo waaye inkastoo magaca aad loogu weyn yahay facahan magacayni xiga waxay tahay Yamama sidoo kale Soomaalida way la baxaan inkastoo aad noogu badneyn ay tahay 3% maadaama hadda Soomaalida ay ku fardhisan yihiin adduunyada oo dhan magacyada qaarkoodna ay ka maqlayaan carbaha Turkida meelahaas oo kale dadka Islaamka oo kale saasi darteeda waxaan u siiyay 3% waa magacyo qurxoon insha Allah gabadha walaasheeda waxaan rajaynaa inay ayadana sidaas ay ku ogaato qaybta koowaad hadii ahayn waa qaybta labaad qaybta saddexaadna waa soo geli doonaa insha Allah community-da kalena waa soo qaadan doonaa su'aalihiina waan ka soo jawaabi doonaa su'aalahaada assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh